bismillaahi raxmaan iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka wararka waxaad ku soo dhawaataan warar warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aanu halkan ku samayno kuna faaqidno waxyaabaha daabadoontahan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doona hadduu aalweyn raalu ka noqdo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka warbixinnada iyo dhacdooyinka uga qaato waxaa ka mid noqon doonaa dirirta iyo dagaalka ka dhex dhexeysa ururkaasi al-shabaab iyo xogaga is-abaabulay ee beesha mudulood waxaan soo gudbin doonnaa oo garab ka helaysa ciidanka xoogga dalka waxaanu falanqeyn ku samayn doonnaa dhaqdhaqaaqyadaasi ama dagaalkaasi oo garxay halkuu ku wajahan yahay iminku waxyaabaad aba doontaan sidoo kale waxaa ka mid noqon doona xijaar waa taliyaha booliiska soomaaliya maxaa ka jira in xilka xayuubin lagu samaynayo taliyaha booliiska soomaaliya kadib fala liddikuwa ammaanka soomaaliya iyo muqdisho oo dhacay waxaan soo gudbin doonnaa dhaqdhaqaaqyada iyo xogta weerarka generaal odawaa ae ku wajahaan ururkaasi al-shabaab warbixin iyo dhacdo ayaan ku soo gudbin doonnaa barnaamijkan xilli isbedelo lagu sameynayo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada dalka waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin aannu helayno taatikooyinka isbedelada ay samaynayaan xoogga dalka oo garab ka helaya kooxaha deegaanku qodobada ayaanu falanqeyn ku samayn doonnaa ee soo dhawaada kamid noqda daawadayaasha iy saaiibada sida tooskanoogu xiran ha ilmaamin inaad leeg saarto oo aad shaergareysa adigoo la wadaagaya saaxiibada waerarka warbixinada iyo dhacdooyinka daawade mar kale kulanti wacanoo wanaagsan ayaanu hawadeedii kaleenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xirano aynu ku bilowne waxaa markaasi sii socda dhaqdhagaaga ka dhanka ururkaasi al-shabaab ee beesha mudulood oo garab ka helaysa ciidanka xooga dalka soomaaliya ay riixayaan dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ka socda gobollada dalka gaar ahaan shabeellada dhexe oo dhaqaaqii ugu ballaarnaa uu ka socdo xilli masaajid cali guduud kol sii horraysa lala wareegay si kasto y xaaladda noqoto siyaasiyiin odayaal dhaqameedyo xildhibaano iyo saraakiil ayaa ku sugan gobolkaasi shabeelada dhexe halkaas si oy markaasi ka wadaan abaabulka dhaqdhaqaaq markaasi gobolkaasi shabeelada dhexe looga saarayo ururkaasi al-shabaab dullaanka ugu xoogan ayaa la sheegaya inuu ku wajahan yahay aadan yabaallo ah goob istraatiijia ururkaasi al-shabaab ay joogaan oo ay markaasi doonayaan in dhaqdhaqaaqyo dhowr ay ka sameeyaan si kasta oay xaaladda noqoto aadanyo baal oo ah goob istraatiijia ayaa ah furintii ugu weyn ee la qorsheynayo sidii loo geli lahaa xilli sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu dambeeye uu socdo masaajid cali guduud ayaa ahaa goob si weyn markaasi ciidanka dowladda soomaaliya ay ku qaadatay maalmo galistooda xilli duqeymo xoogan ay fulinayeen diyaaradaha baraktar iyo kuwa kale ee dowladda ka taageera xagga sahminta ayo sidoo kale fulinta weerarada iyadoo ciidamada xoogga dalka soomaaliya kuwa uu tababaro turkiga iyo kuwa uu tababaro maraykanku ay fuliyeen dhaqdhaqaaq ballaaran oo xagga dhulka ah si loo saaro miinooyin dhowr markaasi gaaraya oo ay ururkaasi al-shabaab ku aaseen dhulka si kasto oo xaaladda noqoto dhaqdhaqaaqyo dhowr jiha ayaa markaasi ku wajahan aadan yabaal xilli dhinaca beesha xawaadle ay markaasi tahay mid yana ay ka soo gelayso dhinaca iyo ceella heley halkaasi ay tahay mid layskugu imaan doono dhinaca iyo caadanyabaal oo ah goob weyn oo markaasi ururkaasi al-shabaab u ah sida la warinayo mid ay ku dhuumaalaysanayaan ama u ah goob ay markaasi abaabulyada shabeelada dhexe iyo hiiraan ay ka bilaabaan si kasto ay xaalada noqoto labaatan cisho gudahood ayaa ka mid ahaa hadal kol sii horraysa uu sheegay axmed daaci oo horay uu ahaa gudoomiye muqdisho degmo ka mid ah wax uu sheega in laguusoo afjarayo howlgalkaasi sida uu ku dhawaajiyey si kastaa xaalada noqoto waxaa hirshabeelle hoggaankeeda oo uu cali gudlaab u ka mid yahay ay yihiin kuwa markaasi iyagu dhaqdhaqaaqo dhowr ah markaasi bilaabay kolsii horaysa wuxuu yidhi waxaa leeyahay shacabka mooral ha yeesho waxa laga xoreeyo cadowga oo dowladda hala shaqeeyo ama hala shaqeeyaan wiilashooda ha ku biiraan ciidanka dalka ayuu yidhi guddoomiye daaci sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu ay hub fara badan markaasi ku qalabaynayso macawisleyda oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro argagixisada ama al-shabaab isla markaana ay helaan mushahar joogto ah qabiilada waxaan u jeedinayaa inay dowladda la shaqayaan oo aad markaasi u gacan siisaan ciidamada dalku waa inay markaasi horkacaan bulshadaasi oo cadowga laga kiciyo ayuu yidhi si kaste oo xaalada noqoto macawiisley ayaa lagu ammaanaa doorka diriirta ka dhanka ururkaasi al-shabaab maadaama la wariyo dhaqdhaqaaqyada dhulka ka socda ee ka dhankaa ururkaasi inay yihiin kuwa markaasi iyagu inta badan aalaaba soo gudbiya xoogaha ururkaasi goobaha ay joogaan ama ay ku sugan yihiin iyo haddii markaasi dhaqdhaqaaqyo ay wadaan oo ay markaas u soo tallaabayaan xagga ciidamada dawladda iyo kuwa macawisleyda si kasta ooay xaaladda noqoto geesta kalena dhaqdhaqaaqaasi ayaa la warinayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aaddan uu bilaaban doono waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo-aadan xogaha iyo dhacdooyinka ku gadaaman bilaabashada iyo sidoo kale halka ay waxmarayaan aadan yobaal haddii laga saaro ururkaasi al-shabaab waxaa laleeyahay waxa uu markaasi faarujin doonaa dhulka beesha mudulood goob ka mid a goobaha ugu waaweyn ama ugu muhiimsan xijaar waa taliyaha booliiska soomaaliya waxaa la sheegayaa in taliyuhu uu markaasi faarujin doono xilka si kasta xaalada noqoto taliyaha booliiska soomaaliya oo kol sii horraysay ama horay farmaajo uuga soo leexiyay dhanka militariga sidoo kalena uu keenay boliiska soomaaliya sidoo kalena muddo jooga xilkan ayaa kol sii horaysay imaatinka dowladdii xaasan sheekh maxamuud la sheegayey inuu faaruujin doono xilkan inkasta uu muddo sii joogo bilooyin ah haddana iminka dib ayay usoo laabatay xilka qaadista taliyaha booliiska soomaaliya ka gadaal markii muqdisho ay ka dhaceen falal ammaan dari ah sida qaraxyo iyo dilal qaraxyadii ugu <laughs> cusla ayaa waxaa ka mid ahaa qaraxii soobelabo kaasi oo markaasi ay ku geeriyootay dad boqol qofood kor u dhaafaya halka saddex boqoloo qofood oo kale ay kusii dhaawacmeen dad markaasi caddadooda ku dhowdahay si kastay xaalada noqoto dhacdooyinkaasi ayaa markaasi la sheegayaa inay daaran tahay arrimaha ku gadaaman ammaanka xilli lagu eedeynayo laamaha ammaanku inay soo gudbiyaan qaraxyada maadaama inta badan la sheegay xildhibaanada federaalkuna ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ammaanku y isgoysyada u yahay mid dadka rayidka ay ku gudbaan si allow sahal ah aada u dhib badan baaris waqhti badan qaadata waxaana su-aal iska keenay sababta gawaarida qaraxyada wada ay usoo gudbaan oo ay markaas usoo dhaafaan baraha kontarool si kastaoo xaaladda noqoto xilka qaadistiisu ayaa la sheegayaa inay tahay mawduuc si weyn loogala doodayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya madaxda amniga qaranka ee la taliyaasha dhanka amniga ee madaxweynuhu ayaana la sheegaya in miiska ay saareen dhowr ajeendo oo markaasi ku gadaaman booliiska xilli nabadsugiddu iyona ay tahay mid markaasi dooddeedu ay daaran tahay arrimaha ku gadaaman kahortagga soohilidda iyo xuuraansigu inkastoo maad maxamed salaad shirkii aan cadiga aheenay kolsii horeysay raiisul wasaare uula yeeshay golaha wasiiradu iyo laamaha ammaanka wuu markaasi ka sheegay inay ogaayeen xogta qaraxan balse ay ahayd mid markaasi iyagu ay <rating> eegayeen dhaqdhaqaaqaasi iyo halkuu ku wajahan yahay balse uu ka soo hormaray sidii loo fulayay dabagalkiina intii lagu jiray uu dhacay si kastooo xaalada nogoto laamaha ammaanka dadka qaabilsan ee xagga madaxweynaha kala shageeya ammaanka ayaa soo jeedinaya in dhaqdhaqaaqa wax laga badalo sidoo kalena dhanka goobaha baraha kontarol loo dhiibo saraakiil dumar ah si markaasi ay u dhaqaajiyaan arrimaha sugidda ammaanka in kasto ay jiraan haween qeybka a, a trauma... laamaha xuraanku ay hay-adaha kala duwan ee amniga sida boliiska iyo nabad sugidda haddana waa wax naadir ah inaad aragto gabar mas-uulka ah bar kontarool oo laga sugayo amniga caasimadda baraha kontarool ee muqdisho waxaa dhammaantood gacanta ku haya saraakiil rag ah kuwaasioo muddo dheer awoodi waayey inay xaqiijiyaan amnigu waxaana jiramarkaasi doodo ku aadan in saraakiisha mas-uulka ka hajag bontisku ay qeyb ka, ka e yihiin amni darada taasi oo y soo jeedinayaan xubnaha ammaanka u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya si kastao xaalada noqoto cabdiraxmaan cabdishakuur warsamo ayaa sidoo kale ka mid ah waxa uu dhowaan su-aal geliyay shaqada ay gabtaan dhallinyarada jakbontiska ku qoran ee aan maalin qura fashilin gawaarida qaraxyada sida warsamo wuxuu sheegayaa in saraakiisha ku sugan baraha kontarol ee mushaarkoodu uu yahay siddeedda boqol isagoo oo sheegay in su-aalo laga keena arrimaha ku gadaaman mushaaraadkaasi xoogan iyo lacagaha iyo guryaha ay ka dhisteen su-aalo xooganna geliyey in loo baahan yahay in la ogaado halka lacagahaasi ay ka yimaadeen si kastoo xaaladda noqotadadi kala duwan ayaa fahamsan oo laamaha markaasi amaba ammaanka yaqaana falanqeeyana waxay sheegaan inay jiraan xubno laba kaarlayaal ah oo amniga soomaaliya markaasi jooga inkasto inta badan magacyada xubnaha si aan la magacdhamin sida cabdiraxmaan cabdishukuur ou markaasi ugu wareegay odawaa yuusuf raage waxaa la sheegaya inuu qorsheynayo qorshe ballaaran oo xagga weerarka dariirta al-shabaab ka dhana waxa uu dhaqaajinaya ayaa laleeyahay xilli dhowaan uu kulamo io saragtiyo ugu yeeray xubnaha hirshabeelle isagoo markaasi uu sheegay qorshaha lagu wajahaya aadan yabaal waxaa la sheegayaa in isbeddel ballaaran lagu sameeyay dhagdhagaaggaasi iyada oo hal mar duulaan ballaaran lagu qaadi doono aadan yabaal dhowr jiho halkan waa nuxurka waerarka leegaray daawade saaxiib qeyb toosan noo dhaafar